ذكرى سيذكر من يخشى فذكر بالقرآن من يخاف وعيد ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر إن هو إلا ذكر للعالمين. waxaan isugu imanay waa baraarujin kama marka fadhiya lala hadlaaya iyo keena lala hadlaaya intuba waxaan u baahanahay in layna baraarujiyo. nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa u baahday in isaga la baraarujiyo oo dushiisa qur-aanka lagu akhriyo. Cabdullaahi ibn Mascuud radiyallahu canhu allah raalli ka noqday ayaa nabigeena sallallahu calayhi wasallam isagoo la joogo nabigu ku yidhi iqra calaya alqur'aan. ibn Mascuud qur-aanka dushayda ku akhri. markaasaan idhi aqra'u calayka wa calayka unzil. yaa rasuulallah qur-aanka ma dushaadaan anigu ku akhriyaa aduuba qur-aanka dhanba kugu soo degay. qaala innii uxibu an asmacahu min gayrii. waxaan jecelahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam dadka kale qur-aanka inaan iyaga ka dhegaysta ayaan jecelahay. qur-aanka igu dul akhri buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. faqara'tu calayhi suurata annisaa xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. aayaddaas waxaan u malayn inay tahay aayadda 41 fi suurati annisaa. aayaddaa markaan gaadhay buu nabigu igu yidhi calayhi salaatu wassalaam hadda ayaa maaragtaanay halkaan doonaya haddii gaadhsiisay halkaan ku jooji. saxaabigaasi wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisa ayaan daymooday waxaan arkay illinta oo isha nebi maxamed calayhi salaatu wassalaam ka daadanaysa. aayaddaa markii uu gaadhay nabigu u ooyey calayhi salaatu wassalaam fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. xalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan soo joojinno ee banka qiyaama aan soo joojinno nebigeedii oo ku markhaati furaya diinta inuu gaadhsiiyana aan dhulkeenno adigana Muxamadow aan ku soo joojinno adoo markhaati ummadaada ku marag furi doona diinta inaad gaadhsiisay. nabiga calayhi salaatu wassalaam nebi walba ummadiisa diinta uu gaadhsiiyey marka qiyaamaha lagu weydiin doonaa. rasuulkii rasuullada ugu horreeyey wuxuu ahaa nebi nuux calayhi salaam 950 sano ummadiisa dacwadda uu gaadhsiinayey. dad 80 qof ku dhow ayaa ka rumeeyey oo ka raacay. maalinka qiyaamaha marka banka qiyaamo la weydiiyo lagu yidhaahdo miyuuna nebi ininka uusan ini iman way inkirayaana waxay odhanayaan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir. cid annaga noo bishaaraysa jannada iyo raxmaddaada iyo cid cadhadaada iyo naarta nooga digtay midna nooma iman bay odhanayaan. deedna markaabuu ilaahay nebi nuux odhan doonaa ummaddaadii risaaladii iyo diintan kugu dhibay miyaanad gaadhsiin. markaasuu leey yaa rabbi may waan gaadhsiiyey. iyaguna waxay leeyihiin cidba nooma iman. markaasaa nebi nuux calayhi salaam ilaahay ku odhan doonaa markhaati ma haysataa ku marag fura inaad risaaladii aan kuu dhiibnay ummaddaada inaad gaadhsiisay markhaati ma u haysataa baa lagu odhan doonaa. markaabuu nebi nuux calayhi salaam odhanayaa haa waxaa iiga maraga inaan diinta gaadhsiiya qoomkaygaas. ummaddii nebi maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa iiga maraga. markaasaa la odhan doonaa ummatu maxamed u yeedha. markaasaa ummadda nebi maxamed la soo joojin doonaa. allahu rabbulcaalamiin baa odhan doona marag ma ka tihiin oo markhaatiga ma u furaysaa nebi nuux inuu qoomkiisa diinta uu gaadhsiiyey. haa annagaa ka maraga bay odhanayaan oo annagaa ka markhaatiya inuu nebi nuux calayhi salaam uu ummaddiisa risaaladda uu gaadhsiiyey. markaasaa ilaahay jalla wacalaa ku odhan doonaa ummaddii ummadaha ugu horraysay waa ummadda nebi nuux weeyaan. innakuna ummaddii ummadaha ugu dambaysa baa iniga dhigeen seed maragga aad nebi nuux ugu furaysaan ummaddiisa inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey. markaasay odhan doonaan yaa rabbi rasuul baad noo soo dirtay khaatamul ambiyaa baad annaka noo soo dirtay nebiga nebiyada ugu dambeeyey. deedna kitaab qur'aana ayaad noo soo raacisay. kitaabka qur-aanka maxaa ku sugan
فيه نبأ ما قبلكم والخبر ما بعدكم والفصل ليس بالهزل من حكم به عدل ومن عمل به أجر ومن قال به صدق ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم قرآن هو منزل ويان إلهي حق سوك السودقي ومديه نقوه الرئي ورب القرآن كورميا واحد بعدون إلى سعادة قيامتنا القرآن كورميا إنك دحدين هدان حكم يا شريعة أبها هنا القرآن إساق إنه حكمه وهدان القرآن كلنا وكل بانينا من قال به صدق أبو نبي وفق إلى القرآن إلهي بسدا يلرب شيء ومن عمل به أجر وفق القرآن كلنا عمل فلنا أبالي أجر بإلهي كسينيا ومن حكم به عدل وفق القرآن كحكم كلنا وعدالة فلي ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم وفق ذلك حديث القرآن كأبويا لنا طريق المستقيم كأيوه دعيه النبي عليه الصلاة والسلام القرآن كاسا كورما النبي نوح يتصدر رحمة قوم كيسا في سورة النوح إنا أرسلنا نوحا إلى قومه ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون وكي إلهي القرآن كإنه شيء النبي نوح عليه السلام قوم كيسا مودري سقال بقولي كنت سنة أبحجه دعوة رسالته قارسيني مرقى النبي محمد أمدي سحل كاسا مرخاتك أفرد وتنبي نوح لأن حجة أيا كوغ ميسا قوم النوح لأن نارتا الغبر يا مرقى كوغي قال دي قاسا إلهي وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وإلى آخر الآية إلهي كدور رمي إلى أمتنا وأمد وسط وإيام مالك قيامها النبي يدا قاركود مرخاتك يوقف سندونا إلى مرقى أمدا أفرد النبي يدا banka qiyaamaha ummad walba la soo joojin lana nabigeedii baa ku markhaati furi doona inuu ummad walba uu risaaladii diintii uu gaarsiiyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam imaamu al-anbiyaa ayaa isagana banka qiyaama la keeni xaala uu nabigeenuna ummadiisa ugu markhaati furi doona diinta inuu gaarsiiyey fi xajat alwadaac nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada uu la xajiyey oo xajkiisii uguna horeysay uguna dambaysay culimmadu yidhahdeen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu yidhi gadan saa'iluuna canii famaada antum qaa'iluun berintooda waa laykiin weydiin doonaaye maxaad odhan doontaan buu rasuulku yidhi berintooda waa laykiin weydiin doonaa waxaa lay odhan doonaa رسالة جبريل بالويدين مرقوا هريسا والله رندنا قرآنكي بيت العز أتكلم بلسان محمد عليه الصلاة والسلام صدح يا لباتك سندوشي سأتوا أخرية سي مرقى سي نبي محمد وأمانة نبي محمد مرود بيبتي مرقى ملك جبريل عليه السلام ورندنا ها أمانة نبي محمد وان قارسيي نبي محمد عليه الصلاة والسلام بأسكن الويدين دونا والله رندنا أدقنا الرسالة دي أمانة جبريل وكوكيني ummadaada ma gaadhsiisay markaasuu nabigu odhan doonaa haa waan gaadhsiiyey ayaa kuu markhaatiya saxaabadeeda ii markhaatiya buu nabigu odhan doonaa leanna maalinta xajat alwadaac nabigu saxaabada markhaatiga inay qiyaamaha u furi doonaan uu ka saxeexo wuxuu yidhi gadan saa'iluuna canii famaada antum qaa'iluun beritooda waa laykiin weydiin doonaaye maxaad odhan doontaa markaa bay saxaabadu yidhahdeen nashhadu annaka qad ballagta alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma وكشف الله بك الغمة وجاهدت في سبيل الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك يا رسول الله وحد مرخاتك كفر دونا إن رسالة ربك كوسو ديبي أدن سوغار سيسي أمانة دي لأد قدتي ومدنا أظن استيحيسي مبدقي يشركي يدين لعانت ومدو أي كجرتينا إن إلهي سوابت وكغفيدي جهاد دينت إلهي هلقن كيجينا halgankii xaqii diintu ay lahayd inaad u halgantay ayaan qiyaamaha ku markhaati furaynaa farafaca sabaabatahu ila asamaa fartaa buu nebigu cirka u taago wuxuu yidhi 3 jeer buu nebigu yidhi allaahumma fashhad ilaahow ka marag ahow ilaahow iiga marag ahow ilaahow iiga markhaati ahow alaa falyuballigh ashaahid minkum alghaa'ib baa nebigu yidhi warkiinaa maanta xaadire ila joogow waa hagaaga idinkuna kiina maqan gaadhsiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamaha nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isagana la hor joojin doonaa ummaddiisa
isagoo ku markhaati furi doona risaaladii iyo diintii lagu soo dhiibay ummadda inuu gaadhsiiyo. bacda alkhudab markuu nabigu khudbadayo wuxuu odhan jiray alaa hal ballaqt, war maydin soo gaadhsiiyey? saxaabadu haabay odhan jireen waadna soo gaadhsiisay. marka aayadda qur-aanka markuu ibnu mascuud radia allahu canhu nabiga dushiisa uu ku akhriyey fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaasi nebi maxamed qalbigiisa way taabatay, leanna ilinta nebigeena ka qubatay calayhi salaatu wasalaam. laanna risaaladii nebiyada hore way ka duwan tahay. nebi walba ummaddiisa inta uu dhex joogay unbay risaaladiisuna ku koobnayd, shareecadiisuna zamankiisa unbay ku koobnayd baa la yidhi. laakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto, isaga unba caalamka u nebiya u rasuula. nebi dambe iyo rasuul dambe adduunka imani maayo, ogaada. waaladii nafsu muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi اlummati yahuudiyun walaa nasraaniyun ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. والذي نفس محمد بيده محمد عليه الصلاة والسلام نفتي سئلها قعنتي سأي كجرت أيام كل أرتيب رسولك يلي أحد أمدر كمد أنيق إمام مغلو هديئوا يها يهودي يهدو نصراني يهي كاسور لمن يبو نبي ولسقو أنيق أنا الرومين وحول دنتيب نبي ولسقو أهل النار ودنتيب رسولك. shaksi kastoo adduunyada jooga waa waajib ayay ku tahay inuu nebi maxamed rumeeyo. hadduu dhinto isagoo nebi maxamed aanan rumaynin, sidaa waxuu ku galayaa naar buu ku galayaa yahuud. cumar alfaaruuq radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida nin yahuudiya ayuu ka soo qaaday kelimaad, warqad ay ku qoran tahay shareecaddii nebi muuse loo soo dhibay ee towraad kelimaad ka mid ah. markaasuu nebiga u keenay cumar, allaha raalli ka noqdee, alaa acraduhaa calayka yaa rasuula allah. kelimaad oo diintii towraada ayaa nin reer bani quraydaha aan ka soo qaaday nebi allow ma kuu bandhigaayo ma kugu dul akhriyaa. wejiga nebigeena isbedelay calayhi salaatu wasalaam. arrinkuu nebigu diido, arrinka nebi maxamed uu inkiro wejigiisaa laga garanayey. arrinka nebi maxamed uu raalli ka noqdo ku farxana wejigiisaa farxadda laga garanayey. abi bakr sidiiq radia allahu canhu ayaa fahmow yidhi takaladka ummuka yaa cumar, hooyadaa ku weydaya cumarow, alaa taraa maa biwajhi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, miyaanaad arkay nebi maxamed wejigiisa carada iyo isbeddelka ku yimid maanad ka dareemayn? warqadiiba cumar markiiba uu tuuray, dhulkay kaga dhacdo uu tuuray. cumar bnu khadaab baa hadlo wuxuu yidhi radina billahi rabba wabilslaami diina wabimuxammadin sala allahu alayhi wasalama nabiyan warasuula. nebigu waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam, leanna muslimiintii oo dhan baa la iskugu yeedhay. khudbad buu nebigu jeediyo, khudbaddii wuxuu ka bilaabay nebigu low asbaxa muusa fiikum uma itabactumuuhu wataraktumunii ladalaltum baa nebigu yidhi. haddii anoo inila jooga nebi muuse maanta uu iman lahaa oo nebi muuse isaga aad raaci lahaydeen, waad baadiyowdeenoo dariiqa xaqa waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. low kaana muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci baa nebigu yihi. hadduu nebi muuse noolaan lahaa meel kale uma weecdeen, aniga shareecadayda iyo diinteyda iyo sunnadaydu soo raaci lahaa buui. ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. muusa kaliimullah calayhi salaam waa nebi, waa rasuul ululcasmi ka mid a. haddii nebi maxamed adduunyadan muuse oo adduunka jooga oo shareecaddii towraadna gacanta ku haysta, haddii nebi maxamed adduunka uu iman lahaa, waxaa ballan laga qaaday nebi muuse rabbigii ballan uu ka qaaday inuu shareecadda towraad halkaa intuu iska dhigo inuu nebi maxamed raaci lahaabaa nebi kasta ballan laga qaaday. muuse keligii maahine xataa aadam calayhi salaam ilaa nebi ciise oo rasuullada ugu dambeeyey, nacam, ayaa ballan ilaahay ka qaaday mithaaq. nebi kastoo adduunyada jooga ballan waxaa laga qaaday adoo nebi oo rasuul oo shareecad haysta, haddii nebi maxamed adduunka uu yimaado shareecaddiisa uu la yimaado, inaad rumaynaysaan ood raacaysaan ood isaga ku daba faylaysaan. ii ballan qaada baa ilaahay yidhi. waan ballan qaadna yidhaahdeen, markhaatiga ka noqda baa ilaahay yidhi malaa'igtaydiyey, aniguna markhaati baan ka hayna ii ballan qaadeen nebi kasta, nebi walba inuu nebi maxamed raaci doone. low kaana muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci buu nebigu yidhi. inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. inakum iniku xadukum nasiib
nasiib baad hesheen buu nebi maxamed uu leeyahay oo aniga nasiibkiina aad igu hesheen aniguna ininka nasiib baan inigu helay buu rasuulku yidhi waan ishellay buu nebigu leeyahay hasku qanacna ma ku qanacna quluu radina billahi rabban dhahada radina billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا إنكم حظي من الأمم وأنا حظكم من النبيين خير أمة باته ويا معنى خير أمة الدنيا الله كان أمة خير بدن باتهين أخرجت للناس أمة وحاتهين وظيفة الرسول اللسيي أمة وحاتهين أمتها جنة وظهر قليس آياته أمة وحاتهين تضباطا كن أي كن حجرته جنة كن ليس بلا حساب ولا عذاب أمة وحاته أصحاب محمد أي كن حجران مرقى نبي محمد وحولي ونليه أنا قوى النصيب بدنه النصيب كي يكيسي إنه كنا والنصيب بدنته كن نبي قليه وحوليه ما دام أنا هي إمام الأنبياء ما دام أنا هي سيد ولد آدم عليه السلام ما دام أنا هي شفيع الأنبياء شفيع الخلائق يوم القيامة ما دام أنا هي شخص أبوه الريا الباب الجنة قراعية ملك الرضوان ليلابا أرنا يا واكما الباب وحا قراعية مركاسا أرندونا ومحمد عليه الصلاة والسلام مركاس أرندونا وحا أمر ليقصي فراها الجنة إلى العتك لكفر إنه العتك لأوديبين أذيك هرتا إلى العتك لأوديبين بأمر ليقصي لأن مركاب النبي الباب الجنة أنا قعنت إذا كنا قاجين دونا لأنه الله يغفر دونا وحا الباب الجنة إيقالقلي دونا النبي يري فقراء المهاجرين مهاجرين تا إلى السوء هجروتي فقراء ذا إلى قلي دونا الدنس ثيابهم الشعث رؤوسهم الذين لا ينكحون المتنعمات ولا تفتح لهم السدد النبي يري فقراء المهاجرين تنبي الشيء الصفات فوقا وكوتبه بأين فيدنين بس أصبح كموقة مدحوقة مر والبا داركوغنا ودار بالييسن ودارك داريس كبدلان ما هيستان البابده hadday garaacana laga ma furo gabdhaha loo nicmeeyay ee aabayaasho dhaqaalaha fiican ay haystaana hadday doonaan looma dhisabu nabigu yiri waa jamaacada ugu horeysay albaabka jannada ay gala gali doonta rasuulku nabi maxamed alayhi salatu wasalaam nasiibkeena in nasiib waxaan markaa meel kale u eegaynaa maxaad cid kale ugu dayan maxaad cid kale nidaamka nolosha ugaga dayan hadday cibaado noqoto isaga kaga dayo hadday nolol noqoto isaga kaga dayo hadday alxukmu walqadaa noqoto isaga kaga dayo hadday ganacsi noqoto isaga kaga dayo hadday sida ehelkiiyo awlaadda loola dhaqma ay noqoto isaga kaga dayo hadday noqoto jaarka sida loola dhaqmo isaga kaga dayo hadday noqoto qaraabada sida loo xidhiidhiyo isaga kaga dayo hadday noqoto ummadda sida wax loo baray isaga kaga dayo hadday noqoto ummad sida loo hogaamiyo isaga kaga dayo hadday noqoto sida ilaahay loogu dhawaado loo caabudo isaga kaga dayo dhinac walba wuxuu ahaa mathal buu ahaa nabi maxamed lagu dayo laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kaiira qudwa ayuu nabi maxamed inoo yahay calayhi salaatu wasalaam fii jamiici nawaaxi dhinac walba inaad ku dayato ayuu nabi maxamed kaaga yahay mathal lagu dayo marka nasiibkeena ina siiya sooma waa inaan ilaahay ku mahadina inaga dhiga ummadiisa weliba ina soo saaray aakhira zamaan wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii bi waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arki lahaa markaaba saxaabadu ku yidhahdeen annaku walaalaha ma nihin miya markaasuu nebigu yihi maayo ninku asxaabtaydii baa tihiin oo saaxiibaday baa tihiin oo nebi allah walaalahaa waa kuwee waa kuwa aniga dabaday iman doona buu nebigu yidhi iyakuna imay soo gaadhin oo imay arkin anna ma soo gaadhin oo ma arkin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa yidhi adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin ayakuna kumay soo gaadhina qiyaamaha seed u garan doontaa noo sheeg markaabuu nebigu yidhi halkay waysada marin jireen oo iftiimaysay qiyaamaha banka qiyaama iigu iman doonaan leedna sidaasaan ummaddeeda ku garan doonaa buu rasuulku yidhi marka walaalihii waxaan nahay hore maxaa nahay nabi maxamed walaalihiisii baan afmayga maxaa le walaalka walaalle waayo nabi maxamed walaalihiisii baan nahay maxay ka dhigan tahay walaaladeennii wey ku saliya rasuulkeena
marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo fikiraayo uu noo murugoonaayo siday risaaladu inoo soo gaadhi lahayd buu ku ducaynayo xataa fii bacdi alaxaadiis waxaa caaisha radia allahu canha ayaa aragtay nebigu maalin aada u faraxsan markaabay tiri yaa rasuul allah maanta ii ducee markaabuu nebigu uhi allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'ahar wamaa asarat wamaa aclanat ilaahu caaisha radia allahu canha dembigeygii horena ka dhaaf dembiga gadaal dambe ay geli doontana ka sii dhaaf dembigay muujisana ilaahu ka dhaaf dembiga u qarsoona ilaahu ka dhaaf markaasay faraxday marka hore dhabta nebiga ku jiiftay farxad darteed ba dhulka ugu dhacday markaabuu nebigu ku yidhi faadima caaisha maxaa dhacay ma ducadaabaad ku faraxday oo maxaa dhacay tiri nebi allow ducada aan ugu farxi waayey waa duco qaali oo qiimo badane markaabuu nebigu ku yidhi caaisha ducadaas ummadayda salaad kaste markaan ka baxaan ugu duceeyaa buu rasuulku yidhi salaad kaste markaan ka baxo ayaan ummadayda ugu duceeyaa caaisha radia allahu canha iyadoo weydiisatay ayuu cimrigeeda mar ugu duceeyey bay idhahdeen mashaayikhdu mar buu cimrigeeda ugu duceeyey weliba iyadaa weydiisatay inagoo nebi maxamed aanan weydiisan ayuu nebigu salaad kasta markuu ka baxa ummaddiisa ugu ducaynayuu lahaa ilaahu ummaddayda dembigayga hore dhaaf dembigayga dambena ilaahu ka dhaaf dembigay qarsadayna ilaahu ka dhaaf dembigay muujiyeyna ilaahu ka dhaaf salaad kasta gadaasheedu nebigu ducada inoogu ducaynayo kaana daa'ima alfikra mutawaasila alaxzaab laysat lahu raaxa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay sifaynayeen wuxuu ahaa fikirkiisu daa'im buu ahaa daa'im ma kala go-ayn fikirkiisu murugta nebi maxamed way xidhiidhsanayd laysat lahu raaxa nebi maxamed raaxana uma ahaan baa layidhi fikirkiisu daa'im buu ahaa fikir joogta min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso basharka imanaya oo dhan baa nebiga laga rabaa risaaladda inuu gaadhsiiyo leanna maadaama cimrigiisu uu ahaa 63 sano keliya waxau nebigu ummaddiisa risaaladda ku gaadhsiinayey waa niyad iyo duco maalin maalmaha ka mida nebigu safar buu ka yimiday waxa uu yimid isagoo wejigiisiina uu bedilmay dharkiisiina ay ku dulbaaliyoobeen waxaa hadyigiisa ka mid ahay inta uusan maaragtaani aqalladiisa uunan ziyaaran masaajidku nebigu tegi jiray deedna 2 ragacuu nebigu ku tukani jiray marka labaadna wuxuu ku xijisiin jiray aqalka faatima radia allahu canha binta muxamed sala allahu calayhi wasalam guriga inantiisuu nebigu aadi jiray markaasay maalin maalmaha ka mid a faatima markay aragtay wejigii nebigoo doorsoomay iyo dharkiioo ku dulbaaliyoobay intay u dhunkatay ayay iska oyday markaasuu nebigu ku yidhi aaba maxaad la oyeysaa ii sheeg araaka qad tagayara lawnuka wakhlawlaqad hiyaabuka bay ku tidhi yaa rasuula allah waxaan arkayaa dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen midabkaagiina waa isbedile bay ku tidhi markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam illintii ka daadanaysay intuu ka biyey buu yidhi laa tabki yaa ibnatii inantaydii ha ooyin fa ina allaha bacata abaaki biamrin laa yabqa calaa dahri alardi baytu madarin walaa wabarin walaa shacrin ilaa adkhalahu allahu bihi cizan aw dulla wasayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu walnahaar aabbaha ooyina aamus buu ku yidhi aabbaha rabbulcaalamiinka ayaa soo saaray amar baa loo soo dhiibay amarku waa maxay diinta islaamkaa loo soo dhiibay waxaana laga rabaa aqal adduunyada ka dhisan ma jiro aqal magaalo ka dhisan iyo aqal hayjad ka dhisan iyo aqal miig ka dhisan ma jiro ilaa waxaa laga rabaa guri walba inuu diintaa geliyo ayaa laga rabaa wayna geli doontaa buu nebigu yidhi aqal walba diintaasi way geli ama cizi bay ku geli buuhi ama dulli ama cizi bay ku geliyo qofka aqalkaa gala isagaa islaamnimada intuu ku qanco isagoo casiizuu diinta gurigiisa kula noqoni doonaa ama sandullaa lagu gelin doonaayo rag baa intay qaadaan diinta guri walba gaala ay ku nooshahay risaaladan xoog bay ku gelin doonaan wasayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu walnahaar habeenku inta uu dhaco oo dhan inta maalin u soo baxdo gabalna uu u dhaco intaasoo dhan bay diintaydu gaadhi doontaaye hawalwelina hawalbahaarin hawooyina aamus buu nebigu ku yidhi waa bishaaro weyn soo maa inay diintani meel walba galayso laakiin dadkii sababta looga dhigaya allah inaga dhigo aamiin dhahada ilaahay nebi maxamed waa loo ballan qaaday
إن دينتني أقل والبا أي قلي دونت والله بلن قالوا إلهي بايري هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والله متم نوره ولو كره الكافرون ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون بلنك إلهي بقادين دينتا أقل والبا دينت أي قلي دونتو إلهي بلنك النبي محمد قادي لكن رجي رسالة حنباري لها دبركوغا انتي دينتا قاطان أقل إيه ودن إيه طولة وقل لها الله هنا قبل إن شاء الله نعم يا وديارينو كم من مدرقاس يا الله إلهنا استعمال آمين نعم إله حق الله استعمال حق الظاهرين تيس إله الله استعمال رسالة في دينتا إله الله استعمال قري والبوحة والنبي محمد بلغ هذا دينتا سنة قلقوا وانقلبوا نبي سيبلغ هذا الدين حيثما بلغ الليل والنهار تميم الداري الله رأى لك النظرين صحابي قال له ننجري أيائي الدعاء داس حديث كان نبي محمد وان أركي روحا كأركي قوم كيجي بان كأركي بلو قوم كيجي كوي دين تقاتين ويعزوا بين كوي إسلامي ماذا قاتين ويينا رقوا بين انتول الله يبا وبت كوي دبر كوي الله قيم تميم رسالة بركة صحابة رسولك رضي الله عنهم وعو نبي مكبل أبي إنه الرسالة دا صحابة دي وكتر بيديه سدحي الله باتركي سنة نبي وجوغ مكة مدينة ومدوا نبي كتر بيدين رقي الرسالة دا حنباري لها أي نبي كتر بيدين وعالم كل ندري لها وصل يا رسول الله مساجد كي سبو جوغ النبي صلى الله عليه وسلم أيها وحي من ذنين أرجل زياد بن حارس السدائي رضي الله عنه نبي قوي مدي وإسلامي لأن مساجد كحلقات كيسبوا بركة كقريب قليل لأن مسجد النبي صلى الله عليه وسلم لا تكال دين تلقوا براي لا تكال لقوا إسلامي أساسيات الإسلام كان لبراي أساس الدين كان لبراي قال سورة فاتحة كان لبراي قال التحيات كان لبراي قال معاولتين إخلاص كان لبراي قال آلات الصلاة كان لبراي قال مرة ثانية أخلاق كان لبراي قال سيد اللوتو كذا لبراي قال سيد إله الله بريال لبراي مركا ما دام مسجد النبي محمد وها مركز الدعوة أمتنا علمك يا خير كان لغو برايي وحو كقيب قال مركا دكي دينتا لبرايي وكمل نقضي طلبة العلم دي سفي عن سد أولا جيسنا مركا من با ورئيستو كويري من أي قبيلة أنت مركا سوري من السودائي رسودي ها رسودي ها وما نمغل ما مغل عيدا دنبو نبي قدري أو قوم كاقي كم مغنبوي ما مغل ومحال دقال بالو كعي مركز تركي أنا دين تقارسيني دد لا دقال لما ما دد دقال لما ينا ما وادد جلع سنة ودبع سنة في عام وحي الله شيء قوي قاتل أنا يقول عاقل عقاشو دي كميدا أيام مركب النبي مركب الصحابة دي الأفشل نصوصكم مغلية مركب النبي قوي ميدي يا رسول الله أنا لك بإسلام قومي بكيل فابعثني إليهم يا رسول الله تلكي أنا دينتي يا رسالة دي دعوة قارسيني أنا كأقف لنا عيدا كأكون مقن كسو علم مرقام النبي قوي فرس كأقا أدوك حيسؤ كذبت روحة كتر هذا النبي قال الصوت دري كسو نقضل مرقام يا رسول الله فرس كيقول سفر ما كسو قال عبدو ودالني مرقام النبي قول نمو دري عيدا كي أمال دحاضة مرة يبا لغا سو علم وسؤال نقدين صحابي زياد بن حارس السدائي مساجد النبي محمد السقف فديابه ورقب غري ورقب إلى قومه تركب ورقب أقري وأبن دقا يجيت الإسلام وناقي معانك إلينا لأن مركاسا ورقدي ورقدك كما يسوى الجواب وحي صدر تقريبا أفرتن أما صدر من أوضتك أخيارتي عقاشية وضيدية الثلاثة غيرهم أي كدو أي شيء أي مقالة مدينة كسو درين مركز السوداء زياد بن مادين زياد بن حارس بأضياشي النبي أوكيني ومحي موجنا يعني وحي عبينا يعني إليه يا رسول الله ولكن زياد ورقدي والنصر دريبا نسو قادي
وحكون بشارين أنكين وان إسلامي ضدكي نقد بيونا نوي ولا إسلامي بركاب النبي صلى الله عليه وسلم هو فرحي لماذا؟ هل قفص إسلام النبي وكفر حجري بالي هل قف هذا ملايين قبيل دن وميل دن قد ما النبي قال الله بشاريي عن بكرة أبيه من وضع إسلامين مركب النبي يقول يا زياد إنك امرؤ لمطاع في قومك والله إنه حتى تركيسو أي كذب بيان الله يقول يا هاي ودتكيسو أي مغلان باتهاي مركب سوري مي نبي الله أنا ما هو حسوا هديه بل الله هداهم للإسلام بل إلهي بسوا هديه بكي يا سوا هديه والله بسوا هديه مركب الصحابة رسولك يقول لك إسلاما دارين وحاكو دلنا الرسالة تبليغ الرسالة إن الرسالة دان قادان أمد أي قارسيان ومسؤولية دودي نبي محمد عليه الصلاة والسلام بعصد نبي وكقري مساجد نبي محمد بحديثة آيات تركي سورة كسوة الإسلام سفر يسوق النبي صلى الله عليه وسلم سفر أي نبي البادية أعرابي يسكسه ربحه مرقاب النبي يقول إلى أين؟ وعود إلى أهلي ورحقات صعدا وعود ذلك يجيب أنكو صعدا هل لك إلى خير من النبي كيري ما قلتها خير أنكو ديبه تلك خير كان مقارسين مرقاب لو خير كان يقول ديبه سمحوي هاي مرقاب النبي كيري تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلهي عز وجل إنه الله كليقي يا هاي بطري أنا كان الرسول النبي نبي أيادي الروميني لبدا صدقادي وتلك قارسين بكي شهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله إنتاس أي الأدب الرومين تلك كان إنتابد بيدي وتقارسين مرقام نقر البادي وحيولي مرخاتم ما هي ستا إنه إلهي أمدي هي أدقنا إرقدي سيئة هي مرق ما هي ستا مرقام نبي قحولي ها يا أبو مرخاتيا وحول ماشي جوغان مركا ووادي قركني مركا جوغان نبي جاي نيكن قركني جوغان قركا كلا waxa ku yaala geed dir weyn ba ku taala geed ku weyn marka uu nabigu geedkaas ay marxaatiye uu geedkaas ay marxaatiye marka uu nabigu sallallahu alayhi wasallam geedkii Allah wuxuu ku yiri ilaahay inagiisa halka ku kaalay macal xididadiisi uu geedku dhixdii soo jeexay saasuu dhulka u soo jeexay qarkii nabigu joogay uu yimiday صدح جرب اللغة العربية كو أشهاتي لأن هل يسيبوا كل نقضي نجي عربي سلاس وجيت في الضوانة يا جيت في الرمى حاجة تصوت الله وحاجة نوري ما تسدين قالوا يلا غريب سوما شيء غريب مرقام النبي يقول لك كويل ماذا هاي محل ورم بكيل مرقاس أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله اللي جيت بهورتي سكوا شهاتي ومعجزات إلهي نبي محمد السيئة كمتها عليه الصلاة والسلام إن جيت كهالله إن يجب نفك أوقاتين تسيد أيو واللغة عربية كهالله مرقو نبي مدينة سوقاري لنا عربي وأريقي سي وتابق أنا مدينة سوقاري مرقو نبي كويل وحال أركت أوشيك أصحاب طيلة وقواص يا رسول الله وحان أركوان شاقي أنا أرجع يقول جوجا دروا أيا نافع قاتي أما يبى نافع دفوع قاتي لأن قريبا أولا هيبا كل ذي كتوري وإيسي دايي كل كي توري وهالك يستخدم اللغة العربية وكها الله وحيري مرزق إلهي أفك إيسوق لي أيا دنيا عدن ويقرر دنيسا نكي مدح وقبصده وحيري وعجباه هل الذئب يتكلم كلام الإنس ما يبى اللغة بني آدم كها الله يا وأعجب من ذلك بويري يجيبها الله يعني وحي عجب بدل محمد عليه الصلاة والسلام محمد أيام مدينة المنورة يثرب السوق علي خبر كي سمد إلهي السودي بي أي بن آدم كأوشيك يا دتكن وإلي بيهيني أنا كاسا إيجيا بدل ورد النبي محمد تلبكوي يي الذئب يتكلم كلام الإنس مركب النبي والصحابة دي بكوي نجست واكاس جيت كهاللي ويي كهاللي ودقح هاللي دقح باجري جري دقح قبل البعثة النبي يقولي أيان أركي جري يسوع السلام يا
haddaad doontaana dhagaxa afartan inigu fiiqibu rasuulku xajar yusallim cala annabi calayhi salaatu wasalaam wayaquul asalaatu wasalaamu calayka ya rasuula allah dhagaxaa la hadlay oo geed baa nebiga la hadlay oo yey baa nebi maxamed u markhaati kacay risaaladiisii ninkii acraabigee reer baadiye wuxuu yidhi yaa rasuula allah ilaahayna waan rumeeyey adigana waan ku rumeeyey ehelkaygaan u socdayna risaaladdaa waan gaadhsiin hadday isoo raacaanna waan soo kaxayn magaalada madiinaan kuugu imanaynaa hadday isoo raaci waayaanna anu gaala ku dhex noolaani maaye magaalada madiina mu soo jirona waa ku iman bukay aladiina yuballighuuna risaalaati allah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila allah wakafaa billaahi xasiiba ilaahay risaaladiisii saxaabadu way qaadeen way xambaareen risaaladda iyo mas-uuliyadda deedna maxay heleen marka sida nebi maxamed ilaahay ugu gargaarayey si lamida iyagana lagu gargaaray sidii nebi maxamed ducadiisa loo aqbalayey ayaa ilaahay ducadooda u aqbalay sida nebi maxamed ilaahay uu mar walba ula jiray ayaa iyagana garabkooda ilaahay mar walba ula jiray ile risaaladu waa risaaladii wadiifaddu waa wadiifadii ammaanadu waa isla ammaanadii markaasee saxaabada rasuulku waxay dareensan yihiin haddii nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka baxay gargaarka ilaahay meesha kama tegina waa joogaa bay yidhahdeen man kaana yacbudu muxammadan fa ina muxammadan qad maata waa kii abibakar sidiiq markii nebigu intiqaalay qabrigii nebiga oo mayda intuu dul joogsaday ayuu halkaa nebiga ka dhunkaduu yidhi maa atyabaka xayan wa mayita nolol iyo geeriba maxaa kaa udug badan oo kaa udgoon badan markaasuu yidhi waryaaday dhegaysta ninkii nebi maxamed caabudayo waa kaa nebi maxamed u dhintay innaka mayitun wa inahum mayituun laakiin ninkii ilaahay caabudayow ilaahay waa xayun baaqi buu yidhi ammaanadii iyo risaaladii iyo diintiina waa laynooga tago innakaa ilaahayna siiyey haddaan risaaladda iyo diintaa sidii nebigu ugu halgamayey aan ugu halgamoon uga shaqayno sida nebi maxamed ilaahay ugu gargaarayey ayaa ilaahay innagana nagu gargaarayaa buu ku yidhi abubakar sidiiq marka ilaahay baa maceena yaa maceena yaa inala jira wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir macak ilaahay gargaarkiisii baa macaga maciyadiisii baa macaga ducadaadaa ilaahay aqbalaya cilmigii ilaahay baa kula jira waa samiicun basiir weeyaan ilaahay waa ku arkaya waa ku maqlaya saxaabada rasuulka radia allahu canhum siday isku xil qaadeen ay diinta ilaahay xilkeega u xambaareen haddaan innaguna xilka u xambaarna bay culimmadu leeyihiin sidii ayagna loogu gargaaray baa ilaahay innagana loogu gargaaray marka nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay naga dhigay ummaddiisa marka ummaddan risaaladaasee nebi maxamed ummaddan ila wadaagaysaa risaala qisas badan baa laynoogu sheegay taariikhu siyar taariikhu saxaabe taariikhu taabiciin qowmu muusa calayhi salaam baddaa loo kala jeexay laakiin asxaabu muxamed badda iyakuna dul mareen nebi ibraahim dad baa lagu tuuray dadkii waxba uu ka qaadi waayey abaa muslim alkhawlaani dad baa lagu tuuray dadkii waxba waa ka qaadi waayey cusayr dameerkiisii boqolka sano mootonaabaa loo soo noolaysiiyey nabaatata binu yaziid oo taabiciyana dameerkiisii ka baktiyey markuu 2 rakaca u tukaday ilaahay isagana dameerkiisi waa u soo kiciyey sida ducada nebiyada loo aqbalayay baa ducadooda asxaabta nebiga loo aqbalayay sidii ambiyada ilaahay ugu gargaarayay baa ilaahay kana ugu gargaaray ummaddan ummad agoona maaha ciyaalka markii aabbahood uu ka dhinto way agoomoobaan oo agoonnimadu way ka muuqataa laakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii la siiyey mucjizada ugu weyn waa qur'aankii nebi maxamed muu inaga qaatay base uu nooga tegey waa inooga tegey akbar mucjiza nebi maxamed la siiyey waa qur'aanka waa inoo yaallaa
wadiifadii nebi maxamed ilaahay u soo saarayna nebi maxamed ma raacina waa inooga hadhay haddii nebi maxamed ilaahay uu yidhi wadaaciyan ila allahi biidnihi wa siraajan muniira nebi maxamed ummaddiisana waxaa la yidhi qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii isaga keliya daaci maaha ummaddiisa dacwadda la wada isaga keliya caabid maaha wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin keligii maaha ummaddana waxaa la rabaa ilaahay inay caabudaa la rabaa yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun yaa ayuha aladiina aamanuu ilaahay baa aamina ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa ilaahay nebiga rumeeyey ilaahay u rukuuca oo ilaahay u sujuuda oo ilaahay caabuda oo khayrka sameeya si aad adduunkan iyo aakhira aad u libaantaan baa lagu leeyahay cibaadadii nebi maxamedna waa la amray ummaddana cibaadada waa la amray nebi maxamed dacwada gudbinaysa oo fidinaysa ku salli ya rasuul marka ma nihin ummad dayacane innakaas dayacne maanta waxaan ku liibaani lahayn waan haysannaa wixii ilaahay nagu gargaari lahaa waan haysannaa wixii ilaahay maceenna uu ku noqon lahaa waan haysannaa wixii ilaahay nagu cisayn lahaa waan haysannaa laakiin innakaa qaadan weyna nicmaddaa maanta innakaa dayacna mas-uuliyaddeenii baan dayacnay markaasaan ku mashquulnay wax laynoo diran wax maa laa yacni aa lagu mashquulay maanta maa laa yacni addunyo haddaad shaqaysatidna waad heli haddaanad shaqaysanna waad heli haddaad ka lahdana waad cuni haddaad jiibsatana waad cuni dadka inta kala haysa iyo inta cunaysa imaa badan intee badan dadka kalahaya adduunyada u kalaha waa 20% ka soo qaad 80 kale ma shaqeeyaan waa iska cunaan dumarku ma shaqeeyaan haddana way cunaan ubadku ma shaqeeyaan haddana way cunaan dadka waayeeladu ma shaqeeyaan haddana way cunaan dadka waalwaalan ma shaqeeyaan haddana way cunaan dadka jeelasha ku xidhan ma shaqeeyaan haddana way cunaan dhallinyaradu ma shaqeeyaan haddana way cunaan dadka indhoolayaashu ma shaqeeyaan haddana way cunaan wa fi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun risqii laynoo yaboohay ayaan cimrigeenni caqligeenni iyo dadaalkeenni maanta ku wada bixinay markaasaa dadku maanta ay leeyihiin adduunyadu dadaal bay ku timaadaa diintana hee ilaahay baa ku soo haday maxay yidhahdaan adduunyada hee dadaal ay u baahan tahay diintana culumma ma soo duceeya soo saama yidhahdaan sharif waa bilcaks waa in la yidhaahdo la fahmo arsaaqadda waa inta ilaahay noo qadaro laakiin hidaayadda iyo diinta waa hadba inta diinta loo dadaalo weeyaan mithaal baan niin sheegi oday maalqabeena hadduu dhinto dhaxalkiisa xoolihiisa ayaa qaadanaya ciyaalkaasi xoolaha ma tacab iyaka ka galay bay ku heleen mise qadar ilaahay u qadaray waa inaad fahamtaa marka arsaaqadda waa inta ilaahay kuu qadaro weeyaan laakiin diinta dhegayso diinta u fiirso oday caalima oo mufasira oo muxaditha oo rabbaani oo ilaahay ku xidhan oo ducadiisa la aqbalo oo karaamana ilaahay siiyey ayaa ku dhalay odaygii aabbahaa uu dhintay cilmigii iyo karaamadii iyo taqwadii iyo fahmadii uu lahaa wiilkiisu ma dhaxlaya ma dhaxla baydhaba ma ka dhacda aabbihii baa weli ahaan jiray isaguna weli buu noqday ma dhici karta ya dadaal soo maha waxay u baahan tahay aabbihii mufasir buu ahaa mufasir buu noqonayaa ma dhaxlo cilmiga lama dhaxlo cilmiga waa loo tabcaa iimaanka waa la bartaa diinta waa loo tabcaa sidaa darteed bay culimmadu leeyihiin arsaaqadda iyo adduunyada waa inta ilaahay noo qadaro
laakiin diinta oo hadda inta loo dadaalo weeyaan marka diinta dadaal bay u baahan tahay inaan wax gashanno waxaad gashato unbaa diinta kala soo bixi saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay haysteen oo dhan bay diinta gashadeen ilaa qiyaamaha allah raalli ka noqdo baa la leeyahay dhaqaale hadday tahay bilaa qiyaam shayga ugu qiimaha badan bay markaaba diinteedu ku bixinayeen beertii xoolihiisa ugu qiimo badnayd buu ku bixiyey abu talxa cumayr binu xamaam alansaari waxa uu bixiyey dhaqaalihiisii ma bixine naftiisii wax walba kala qiimo badnayd iyo hore ka geliyey dagaalka yunfiquun leanna taariikhdee ka hadhay ilaa qiyaamaha manaabirta dusheeda looga ducaynuu la leeyahay allah raalli ka noqdo raggaas fa zaman walba diintani rag bay leedahay zamankan raggii diinta waayo markaas war waayo de bandhigiila waa anigoo gacanta taag insha allah dhahada diinta dad kale ma u soo baxaya maayo saxaabadu risaaladda way gudbiyeen inay diinta caalamka gaadhsiiyeenna qabuurahoogaa ka markhaatiya baa layidhi abu ayuub alansaari 6 bilood buu nabi maxamed ku soo dhoweeyey gurigiisa magaalada madiina sharaf intaasa ugu fillaan lahay haddana uu ka dhaqaaqay isagoo 80 jira ayuu ka baxay magaalada madiina 90ka isagoo ku dhow ayuu ilaahay dartii u baxay waxa uu ku aasan yahay istanbul buu ku aasan yahay cuqbata binu naafic radia allahu canhu maqrib galbeedka africa oo dhan buu risaalada gaadhsiiyey markii u dambaysa baddan atlantic ocean laydhaa waa badda u dhaxaysa qaaradda afriqiya iyo amriika zamankaa lama oqonin faraskiisa intuu geliyey badda ayuu yidhi yaa rabbi low calimtu wara'a hada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila allah yaa rabbi haddaan ogaan lahaa baddaadad inay ka shisheeyaan laa ilaaha ila allah waan gaadhsiin lahaa buui innaga dadkeennii ehelladeenni qaar ka mid a baddaa waxay uga tallaabeen madiina mise waa adduunyo ya mee qaar reer baydhabo maraykan joogtay kanada joogtay oo qaxootiya muslim adduunyo daraaddeed meel kastuu uga dhacaya diin marka la hadal qaadanahee waa shaqeeyaa reerkaygan ayaa kaga tagaa buu leeyahay qaar baa 10 sano ka maqan ubadkoogii reeruhu 4 bilood marka dar ilaahay u bax lagaa yidhaahdana adiguna waxaa leedahay annaga ubadkayga ayaan kaga tagaa ubadkaaga dayac laguma leh masaariif waxaad u haysa uga teg laakiin ilaahay dartii u bax oo naftaadana soo islaaxi ummaddana soo baraaruji bay ku leeyihin culimmadu dacwaddu waa maxay islaaxun lianfusina wa tadkiirun liikhwaanina wa liixyaa'i juhd annabi calayhi salaatu wasalaam nafteennana waan islaaxinaynaa walaalaheenna muslimiintana waan baraarujinaynaa juhdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inuu qof kastoo muslima uu risaaladda ummadda uu gaadhsiiyana dadka muslimiinta dareenkaa baan kusoo baraarujinaynaa kulligan diyaar ma nahay insha allah yaa u diyaar insha allah reer baydhabo sheekh ismaaciil wuxuu leeyahay sanad iyo 7 bilood hala tashkiiliye buyi waa bilaad alcilmi waalculamaa waa bilaad alqur'aan weeyaan waa dadkii qur'aanka xambaarsanaa runtii hal qof oo culammada reer baydhabo ah ayaa waddankan intuu ka tego baay iyo bakool ayuu soomaalida ama qaaradda intuu u tallaabo ummaddan buu diinta baraayo xaaji cali sheekh cali allah u naxariistay sheekh cali xasan abalxasan baa la ohan jiray abalxasan waxa uu ka soo madiinat almunawar cilmiga ku soo bartay masjid annabowi buu xaalaqaadka ku soo bartay 1930meeyadii 40meeyadii isaga iyo sheekh cali suufi raxmatullaahi calayh iyo sheekh axmed xuseen cadde hal mar keliyay ka soo baxeen baa la yidhi jaziirat alcarab waxay idhaahdeen cilmigan aan hayno dadkeenni baa u baahan inagu celiya sheekh cali suufi addis ababa ayuu soo gaadhu madrasad ka bilaabay xaaji cali wuxuu ahaa reer baydhabood buu ahaa shariif reer baydhabo ayuu ahaa magaalada anigu aan ku dhashay ka soo jeedo dir raba la yidhaahdo ayuu yidhi anigu halkaasaan fadhiisanaya ummadda halkaasaan cilmiga ku barayaa buui 1951dii ayuu ka bilaabay halkaa maaragtaani madrasad buu ka bilaabay madrasad mana jeclayn isagu kutubta inuu mariyo bal wuxuu jeclaa inuu dadka alifka uga bilaabo alifka hoosta inuu dadka wax ka soo bilaabo alifku u dhigi jiray qabaa'ilka galbeedkaa degan ilaa jabuuti ilaa dirdhabe ciisaha aad tirahdaan a u taqaanaan nin caalima ma jiro ilaa sheekh cali ninkaan nasiib buu ku leeyahay nasiib cilmigiisa xaq buu ku leeyahay
حتى أنا واحد سوق قالي تضباط اللحدي أنا مالها اللحجرة أما واحد مالين تضبجرين أنا قياستي وأنا حسوستا أما تضباط السديد قياستي واحد سوق قالي الساقة عمر كان دأوي أي المدرسة اللي يقدر ألف قال كان لا يقبل صباح وحان حسوستا معلمك أنت المدرسة دي كداعي أن أدو عبصوني والله معلمك كدلي أي الباب يبي مدو قعنت أنتو السوق قبتي جابت أنتو قعنت قليل وننع حلقة يقلي يسار ننع مركز يقول ما أنت كنت بيساكون وغنى فريسة خاصة يقولون وأن حسوستا حتى مدحوينها جبوتي سنة أخراك عربية دبر شيخ علي الله محرس شريف بوها رحوينا وودك كسوجي مركز إنكو ريرت ريب بيدبو دادكي فتن لها متهدنو دادكي سعون لها باتهين دادكي رسالة دان قاضي باتهين ومدى قارسي إن العلم يا قرآن كإلهي نسيي المساجد إن مسجد كجامعة أيها اللي شيء الشن يلا ما حلقة علمية أيها كسعة طبعا اللي يقول والنادر ودك إن لقاه العلم النوع عصر لكن علم قام الله سبحانه مسوى الله فريسنا إن شاء الله هذا وأنا مبرنا وأنا قادنا ومدنا وقارسينا هذا دعوة علمك يسكو حشانا ليني قاري ما يوقع بعد جنة يبات الذين الجنة نقول بشر ويبات هاي الجنة إن شاء الله يا ودي أنا مركز سنة للبحر أنت كلا شيخ دوار بين تشكيلنا يا الله بركاته سنة كعلماء أحد علماء تشكيل سنة سجانا سنة بحر وسنة تبع